munaasabadan ballaaran ayaa daaranayd kulan sanadna oo hay'adda nagaad u qabato isla markaasina ku dhiirigelinaysa haweenka iyo dhalinyarada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorkooda hoggaamineed ee dalka ku leeyihiin. Waxaana kulankani uu ka dhacay hotel Ugbaad ee magaalada Ceyrgaabo kasoo qayb galay xildhibaano isu duwayaal haween iyo sidoo kale dhalinyaro tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Saalax Cabdiraxmaan Xaaji, waa mas-uulka hay-adda nagaad ee gobolka Sanaag, isagoona sharaxaad ka bixiyey muhiimadda kulankaasi. Maadaama ay dhalinyarada iyo haweenku yihiin inta badan lafdhabarka bulshada ay yihiin, oo aan dhalinyarada iyo haweenku la-aantood aan bulshadu aanay socoteen, haddii ay noqoto xag siyaasada, hadday noqoto tusaale ahaan waxa codaynaya iyo waxa inta badan bulshada ka qayb qaadanaya horumarkeeda ay u badan yihiin dhalinyarada iyo haweenku. Kulamada noocan inta badan waxay soo abaabishaa nagaad, way soo abaabishaa tababaro badan noocana way qabatay, laakiin kani wuxuu kaga ballaaran yahay, kaga duwan yahay kii hore, in dhammaan CDC ka ballaaran ay uga qayb qaataan dhalinyarada, uga qayb qaato hoggaankii, hoggaanka uga qayb qaadato, maadaama ay yihiin dhalinyaradu gaar ahaan kuwa ugu ballaaran bulshada. 77% waxa lagu qiyaasay inay yihiin dhalinyaro, iyagoo 77% dhalinyaro haddana rool badan iyo door badan kuma laha bulshada dhexdeedii, ama ha noqoto institutioniska, ha noqoto dhinacyadii dowladda, ha noqoto dhinacyadii kale ee organizationskii kala duwanaa. Sidoo kale dhalinyaro soo uga qayb qaadan lahayd u muujin lahaayeen fikirkooda iyo ahdaaftooda. Haweenkuna sidoo kale waxaa jira kolley dad badan oo leadershipka ama hoggaanka inta badan doonaya inay meel ka gaaraan. Haweenku tusaale ahaan qaar badan baa jira hanle oo doonaya inay siyaasiin ka qayb qaataan. Maanta kolley aynu halkan iyana fikirkooda ka dhiiban doona. Marka qodobka ugu weyna maanta uu ka hadlayna waxa weeye waa hoggaanka iyo si dhalinyarada uga qayb qaadan lahayd, sidii ay uga qayb qaadan lahayn, haweenku uga qayb qaadan lahayn, siday door wax ku oola bulshada dhexdeeda ugu yeelan lahaayeen. Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey isu duwayaasha wasaaradaha shaqogelinta iyo ciyaaraha, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceyrgaabo, qaar ka mid a haweenka iyo dhalinyaradii kulankaasi loo qabtay, oo geestooda hay-adda nagaad ku ammaanay dhiirigelinta ay markasta u samaynayso. Gobolka dee Soomaaliya aan ugu ballaaran baynu nahay 12 xildhibaanna baarlamanka oo kale waynu leenahay. Berbero gebigeeduba saaxiloo la-eg ilaa Ceyrgaabo ilaa Ceelafweyne waxay leedahay 10, waxay ahayd inaynu yeelano 4 leebkeed, laakiin waa ayaan daro xuquuqdeenii oo dhan baa dalkan ku maqan. Waxaan leenahay saami qaybsiga inaanu annagu ugu badan aanu xaq u leenahay. Shirkeennu wuxuu daaranaa shirweyne sannadla ah oo loo qabto haweenka iyo dhalinyarada, oo lagaga hadlayo hogaaminta dhalinyarada iyo haweenku sida uga qayb qaadan lahaayeen, laguna dhiirigelinayo dhalinyarada, haweenka iyo shaqaalaha. Waxaa la yidhaahdaa waa cududda ay bulshadu ku horumarto ama dib ugu dhacdo. Saddexdaa qaybood hadday si togan u fikiraan oo la yimaadaan fikir wanaagsan oo dhinac walba ka eegaan deegaankooda, dhinac walba horumar bay keeni karaan. Iska yar daaran tahay hanka iyo siyaasadda iyo kor u qaadidda qofka dhalinyarada ah ee soo koraya iyo hogaamintiisa. Hogaaminta labay noqonaysaa oo mid waxa weeyaan wax Ilaahay qofka ku beero, Ilaahayba Ilaahay dii qofka uu siiyey, iyo mid uu barto, iyo mid qofka loo sheego lagu yaado nin halkaasad ku yaro wanaagsan tahay halkaa kor uga wado yar qabo. Anagu waxaan aqaliyey nagaad soo tartamisay u yeedhareen tartanka ee maxay ahayd si uu qabatay xafladaha badan oo iswadaarsikan sannadaha oo dhan soo tababartay, maxay ahayd ku soo guuleystay tababarkii iyo wixii usoo dhigtay aqoontii. Marka waxaan leenahay nagaad waa lagu guuleystaa ninkii han siyaasadeed lahow soo hawshaa kasoo qaybgal tartankaas iyo kii sharaxayo anaguna waa dhiirigelin dhalinyarada iyo haweenka ah. Han siyaasadeed bay leeyihiin dalka iyagaa codeeya, waxa codeeya 90% waa dhalinyarada iyo haweenka. Iyagoo iyagu codeeyo dadka codka bixiya waa inay awooddooda muujiyaan oo isa soo saaraan. Dhalinyaradu waa inay haweenka u codeeyaan, haweenkuna waa inay inankeeda u codeeyaan. Nagaad waxa weeyaan waa dalada haweenweynaha Soomaaliland ee meel walba haweenka gaarsiisay ilaa inay noqdaan wasiiro, mar walbana ku dhiirigelisaa in ay noqdaan haweenku kuwa ugu sarreeya Jamhuuriyadda Soomaaliland, meelo badan inay kasoo maxaytay ka mid noqdaan. Waynu nagaadnay guulahaas. Waxa weeye haweenku intii aanay nagaad samaynin maxayta ololaha ballaaran ee maxayta kor u qaadidda aqoonta haweenka iyo garaadka,
intii aanay samaynin haweenku kuma dhirin jirinin inay han siyaasadeed yeeshaan maanta wax badan baynu horta casharo badan aynu qaadan jirnay casharada oo kororsi baynu ka helay haddana waxaan dhiirigelintu tahay inaynu hankeena siyaasadeed kor u qaadno oo dhalinyaradu ay weliba gaar ahaan dhalinyaradu hankooda kor u qaadaan oo aanay caajisin hadday siyaasad noqoto hadday shaqo kale ay noqoto waa inaanay marnaba oranin dhalinyaro ahaan baa laydinku riixayaa ay kor u qaadaan hankooda nigaad oo tababaro badan qabatay oo ah hanka siyaasadda iyo dhalinyarada iyo haweenka hankooda inay kor u qaado hankaas oo ah nin waliba in uu deysa soo sharixi karo hadduu dhalinyaro yahay hadduu haween yahay ma duluucdoodu waa in ay isu keento dhalinyarada iyo haweenka iyo hankooda ay ka shaqeyso in badanna tababaradaasi way socdeen maasha allah wax badan oo badanna waanu ka qaadanay duruuso badan عبد الرحمن أحمد السرستار تي في